madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa qaaday 10 ciga doorashooyinka ee dawladda dhexe kaas oo haatan horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Puntland aan wax wada tashi ah lagala sameynin sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee horyaala baarlamaanka, sidaa darteedna aysan Puntland qayb ka noqon doonin nidaam kasta oo la dejiyo haddii aan loo ogolaan in laga talageliyo sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay hanaan qeexan oo caddeynaya nooca doorashada ee Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2020 ilaa sanadka 2021, balse ilaa iyo hadda sharciga horyaala baarlamaanka aysan ku qeexnin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta waqtiga soo socda, ayuu yiri. Dani ayaa ku baaqay in haddii muddada sanadka ah ee harsan la go'aansado in doorasho qof iyo cod ah ay dalka laga hirgeliyo ay tahay in la caddeeyo sida ay ku dhici karto, sidoo kalena haddii lagu laaban doonana nidaamka qabaa'iliga ah 4-5, ayuu sheegay inay tahay mid u baahan in wadatashi la isaga yimaado. Suurkii markii si gubaalgaari loo ansixiyey 2016 waa la gaari waayey. Mar labaad garow waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Hadda hal sano ka dhowan tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u egtahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan ii sheego waxa xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhigay wax qayb aan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku qabtay halkii yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan waan is aragnay, laakiin mowqifka dowladda Puntland ay ka leedahay maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyo ama barbaaraysha kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashada la qabanaya 4.5 kiina laga tegi maayo qof iyo codda waa la qabanayaa, siday isu geli karaan anigu weli aad uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashada la qabanaya 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa, haddii la leeyahay ma xirmi karo. Hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno xaal mustuurku waa ogolnahay hal isyimaado bal hal wada hadlo, marka xagee la aadayaa wey wada kaloo saddexaad aan iima muuqat. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigaayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqlayo oo isku dhex jirjira oo aada moodi saarar dad tusan tolanayaan dabcan, dee Puntland uma qalanto suuragalna kama aha wax noocaas kale inay qayb ka noqoto.